ururka xisbullah ayaa saaka qaaday weerarkii ugu horeeyey oo ay geystaan talafif kadib markii gantaa riddada dheer oo balastikada ah oo markaasi qadar qoyoafartan ah la beegsadeen xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka israa'iil iyagooo sheegeen weerarkaasi inay ugu jawaabayaan qaraxyadii nidaamka isgaarsiinta ee xisbullah ma jirto khasaaro weerarkaasi laga soo bandhigay xilli israa'iil ay sheegtay nidaamkooga difaac uu ka hortegay gantaalkani oo ah gantaalkii ugu horeeyey ee ridada dheeraa ee xisbulla ku weerarto degmada talfiif tan iyo intii israa'iil ay balaadhisay dullimeedkay lubnaan ku hayso waa markii ugu horraysay oo la ogaaday in xisbulla ay haysato gantaal balaastikada ah oo gaadhaya meel sare isla markaasina ay iiraan ay kasoo iibsadeen waxaa kaloo la og yahay inay xuntiyiintu iyaguna haystaan hub noocaasi oo kala oo iiraan markaasi ay ku hubaysay qadarkan ay hawada sare markaasi gantaalku aadayo ayaa ah boqol iyo toban waxa uu leeyahay madaxa qaraxa oo leh culays kun kilogaraama taasi oo ka dhigan inuu burbur xoog leh ka geysani karo masaafo uu gaadi karo u dhaxaysa kn saddex boqo afartan kilomiter iyo weliba ilaa iyo kun sagaal boqol iyo konton oo isku darsaday al, celis ahaana guud ahaan waxa uu gaali karaa sidoo kale toddobiyo toban kun afar boqol iyo sideetan kilomiter waxa u buuqdaa weerarkani sidoo kale farin ay sheegayso xisbulah in ay weli xoogaysan tahay tan oo walaac ku ah israa'iil weli kooxda xisbullah waxay u muuqataa inay fogaynayso dagaal dhab ah oo ay la gasho israa'iil laakiin si cad marxaladan waxay u muuqanaysaa inuu netanyahu saamayni doono wax walba oo siuu dagaalku ugu soo jiido xisbulala jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay faibr optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وغوتشي وإيشا بلتيدا أنتو سوق هذا البقم هجر اللي استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وررك عيارها إيو أونلين جيميسك هذا محمل سوق الشجر جاجا حفيز كاجا يو جوب تعدد شقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن one, two one.